بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طب ديال ملك سود الدنيا دعالة لك جوكتان ومركلة ايرو تي في وبرنامج جارا عن مان عن كجهل دونو دور ارمود او ادي ادم برنامج كان وحنو كفا قيد دونا قصر ايديسانيان ايد السنة يان امدة قد بوسي قصر جا سول لقدي مقالة جيك جيكا سومالي ستيت محلو دي سيا قبر قصر جا سي بحيتها باهيدا يا كفا و يعيد لسطو الدسوتو ارمها ايان سنتي فلقين دونا يو كووكا كلو اا فرابدان يو تاريخه حولهاس كولران بلقدر ير دبديت ان سكوسون نغنو

inta ayaan ku ekysnna qadarkaasi <muchas> heleli wanbe waan ku soo noqon doonaa sidaan hore u sheegay run ahaantii <muchas> anigoo oo cidamka haysto guddida sare ee qaban qaabinaysa dhismaha <muchas> gurigan weyn ee laga yagleelayo magaalada <muchas> jigjiga ee xarunta u ah ummadda soomaaliyeed waxaan doonayaa in aan idinla wadaago dhowr arrimood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah golaha ama hay-adda loo yaqaano ugaas rallihow oo arrintan gacanta ku haysa ayaanu kala kaashannay in aynu bulshada la wadaagno arintaasi iyo wax ay daaran tahay ko maxay tahay waxaan ka hadli doonnaa yaa loo dhisayaa maxaase lagu qaban doonaa gurigaan dad badan runtii er waxay aad iyo aad ugu hadal ayaan gurigan in loo dhisi doono ugaaska guud beelaha gadabursi ugas cabdirashiid ugaas roble ugaas dodi lakiin sidaa maaha ugaasku guri waa uu ku leeyahay jigjiga immikaba qorbaha u degan yahayna guri wa uu ku leeyahay baahida gurigan loo dhisayana waa mid laba iyo tobanka jilib ee ay ka kooban yihiin beelaha gadabursi u noqon doonto saldhig saldhiggaasi maxaa lagu qaban doonaa bulsho walba oo dunidan guudkeeda ku nool waxay leedahay dhaqan iyo caadooyin iyo nidaam ay isu agaasimaan agaasinkaasi <laughs> kama soo haro hoggaanka hoggaankuna waa inuu mar walba leeyahay xarun laga <laughs> agaasimo laga maamulo laga maareeyo bulshada la doonayo in la jarabixiyo ama loo layliyo waxaan la doonayay in lagu habo halkaasi ayaan markaa dul istaagi doonaa ummaddani kadib jabki weynaa ee ku dhacay gabgabadeedii wixii ka dambeeyey dhibaatooyin badan iyo dihaal iyo caalwaan noololeed

firxadkaasi waxa uu sababay in bulsho badan ay ka hayaanto deegaankaasi ama jiidyaalka dadkii ahaa ee jiidaha colaadda aabisiniinta laga soo lalabo ay yaalleen arintaasi markaa waxay sababtay in la sameeyo si laysaga caabiyo dullaanadaasi mar walba y aabisiniinta soo lalabayeen ina yoolka u ahaayeen bulshooyinkii la odhan jiray halgansoorka waxaa la sameeyey xarumo loo yaqaanay toddobada xarumood xarumadaasi waxaa lagu kala magacaawi jiray afarta jixo iyo saddex qarsoon afarta jixo waxay kale ahaayeen xarumahaasi magacdooda aagga bari aagga galbeed aagga waqooyi iyo aagga koonfureed waa west gate iyeast gate iyo north gate iyo southgate xarun walbana waxaay lahayd xeer beegti abaanduulle iyo ciidamo u gooni ah oo halkaa fadhiya oo hadba duullaanka marka uu yimaado halkaasi ka soo roqaansada waxaa jiray saddex qarsoonaa oo labo gubanka ku yaallay dhulka xeebaha iyo mid oogada sare ku taallay toddobadaasi da xarumood mid waliba waxa uu qaban jiray baaxadda ciidanka joogay magacii dhabtaa uu lahaa qaybaheena dambe ayaan ku soo jeegi doonaa halkaa markaa bulshadaasi loo agaasimay in xarumahaasi ay deegaano u ahaadaan wa waxaa gundhig u ahaa ama buddhigo u ahaa ugaaska guud budu... oo ay ailataliyan... gaasi... la taliyaan boqol qof boqolkaasi oo loo la... kala saafay afar waaxood oo min shan iyo labaatan ah shan iyo labaatan qofba oo guurti an a waxay ku aroorayeen ama ay qabanayeen howl loo idmaday ama loo darbay oo ay u hayeen bulshadaasi shir guddoonkooda guudna wuxuu ahaa ugaaska sidaasi ayay ummaddaasi in badan ku soo caana maalaysay iyagoo diihaal iyo daranyo iyo dhibaato badan ay dagaaladii ka soo gaareen weliba la tabanaya ayay sidaa u noolaayeen gurigaan marka maanta gurigaan maanta la yeegleylayo oo dad badan ay ka masuugsan yihiin ama dad badan ay la anfariirsan yihiin ama dad badanna ay leeyihiin maanta looma baahno waa guri la doonayo in dib loogu hayaamiyo taariikhihii milgoonaa ee haddaaan ka soo sheekeeye iyo kuwa ciiddaa ka badan waa guri la doonayo inuu noqdo madxaf lagu kaydiyo sooyaalkii ummaddan ay lahayd ee geeska afrika ku lahayd waa guri la doonayo in lagu kaydiyo agabkii loo adeegsan jiray dagaaladaasii haddaaanu ka warramayno waa guri ay fariisan doonaan dadka ummaddan u taliya oo kala deggan maanta saddex waddan jabuuti soomaaliya iyo etoobiya taasa markaa waxa i keentay in la yaagleelo asrigan qiimaha badan leh ee aadka u ballaaran lagana yeegleelo magaaladaasi su'aalaha qaar waxay leeyihiin waay meelaha qaar sida magaalada saylac ama lughaya ama borama ama nabaaxiga gabile ama wajaale maxaa looga samayn waayay gurigaasi taasi waa su'aal iyadana mudan in laga jawaabo laakiin waxaan u dayn doonaa damahyada gacanta u hayso su-aasheeda labaadeen gudageli doona waxa weeye yaa ka faa'iidayo kolka la dhammeeyo inta aan faa'iidada u gelin waxaa jira xarunta marka laga hadlayo sidaan hadda soo sheegay xarumahan waxay lahaayeen aan soo sheegay taariikho aad u fara badan laba tusaale ayaan soo qaadan doonaa ugaasnur ugaas roble oo ahaa ugaas nuurkii labaad ahaana ugaaskii ka tegay dhaxal aad u fara badan oo mid taariikeed iyo mid siyaasadeed iyo mid hoggaamineed ah waxa uu lahaa xarumo guurguura waxaanu qaybka ahaa dagaaladii geeska afrika ka socday ayuu qaybka ahaa isagoo in badan ka hortegay abasiniintii doonayey inay dhulka ku soo fidaan waxaana xusuusannahay dagaalkii weynaa ii la odhan jiray jalanqo ee laga qoray buuggii la odhan jiray harar wareysa oo uu qora ninkii masriga ahaa taariikhdii ugaaska iyo qaabku dagaalada oga qayb galay ayaa halkaa lagu kaydiyey waxaa kaloon xusuusannahay oo inta badan taarikdu a xustaa afartii kun oo ciidan ee maalintii harar la soo gelayey jabkii harar ee ugaaska uu halkaa geeyey iyo wixii halkaa ka dhacay taariikhahaasi waxaa daba socda ugaaska oo ahaa ugaas inta badan ka shaqeeyo nabadda geeska afrika beelaha soomaaliyeed ee dir iyo daaroo iyo hawiye nabadayntooda oo ka dhacay buurta gureys ka dhacay dooxa faafan ka dhacay daroor ka dhacay meesha loo yaqaano maanta loo yaqaano buurta dhagaxa ama dhagaxbuur mid kaleoo isagana ka dhacay qabriga daar ee maanta loo yaqaana qabridaare meelahaaso dhan dadkaasi markaa sababaha loogu soo hiranayey ee ay arrimaha u qabanayeen ee dib heshiisiinta walaalaynta bulshada soomaliya ay u samaynn waxay ahaayeen dad sal leh oo meel degan salkaasi iyo meeldeganaashahaasi waxay keentay in dad badan ku soo hirtaan dad badanoo firxaday inay dib u soo noqdaan haddaba taasi ayay arrintan daba socotaa yaa ka faa'iidayo ayaan markaa doonayaa inaan in yar dool istaago waxaa ka faa'iidaya cid walba oo geeska afrika ku nool ay danaynaysa wadadhalashada cadaaladda sinaanta walaalnimada wax isu ahanshaha cid walba oo intaa danaynaysa ayaa ka faa'iidi doonto waxay isugu jiraan qoomiyadda soomaaliyeed oo beelo fara badan oo walaala ah oo geeska afrika wada deggan reer galbeedna wada ah ama gabalyaal ah ama ooga wada degayn ah ayaa ka faa'iidi doono oo gumaystaha iyo dadkii e debidaabiyada wada ay kala fogeeyeen waxaa ka faa'iidi doono dadyooga iyagana nabadda lajaalka ahaa ee ku daabnaa bulshooyinka soomaaliyeed ee qaybka ahaa halgamadii geeska afrika ka socday dadyoogaasi ay e ka mid ahaayeen qomiyidda canfarta saaho beja agow orgabba awashi gaaturiyiin haraariyiin oromo iyo kuwo badan oo kale oo maanta libdhay oo waayahay wakhtiga uu yani ka saaray baradoodii ayaa ka mid ah dadka ka faa'iidi doono dadkaasi waxay ku soo hiran doonaan oo ay dib yanugannoloshooda yani, ay dib dambe carbin doonaan qaabkii ay ahaayeen awoowayaashood sidii loo dagaalami jiray wixii laysoo ahaa cadowgii lawada lahaa qaabkii loo wada yaallay dhulka sidii mataqaanadhaqan wadaagta iyo oodwadaagta iyo dood wadaagta iyo dhalasho wadaagta loo wada ahaa qaybta ugu dambaysa ee aan doonayay inaan kaga faa'iideysto barnaamijkeeyan maanta waxa weeyaan maxa maxaa wakhtigaan ku soo beegay waktigaan maxaa ku soo beegay dhismaha gurigan iyo baahidiisa maxaa wakhtigan ku soo beegay sidaan la wada soconno geeska afrika waxaa la aaminsan yahay boqolkii sano iyo boqol iyo shan iyo labaatankii sanno isku celcelinta waxa uu sameeyaa geeddi ama hayaan hayaankaasi wuxuu sababaa ama uu saameeyaa dhaqaalaha siyaasadda dhaqanka iyo bulshada wadataal ama ood wadaagta ah dabadeedna saamayntaasi waxay keentaa cimilo rog waxay keentaa dhalan rog waxay keentaa digaragosho in dadku ay ka guuraan qabayladay ahaayeen oo qabaylo kale u digarogtaan iyadoo ay keenayaan ama ay sababayaan axyaaloa fara badan oo dabiici ah oo aadamaha ay la nool yihiin taasaa marka maanta waxay keentay isbeddeladan iminka sunsumaya ee socda ee haddaba etoobiya gudaheeda ka socda qaybo ka mid a ayaa abuuray in dhismahaan dib loo yaglelo iyadoo la doonayo in lala raadsado magaalooyinkii aan hadda soo sheegay ama xarumihii aan soo sheegay toddobada ahaa iyo toddoba magaalo kale oo lidhaa toddobada magaalo ee dunsan ama qarsoon in lala raadsado oo halkaan ay noqoto halka geedka uu biyaha uga arooro saldhiggii ugu weynaa e si, ee magaalooyinkaasi iyo xarumahaasi halkii looga filkin lahaa baahida iyo ujeeddooyinka iyo kajeeddooyinka ayuu noqon doonaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa golaha ugaas raalli ahow oo mar kale gartay inay ummaddooda u yegleelaan xaruntaas qiimaha badan xarunta waxaa kaloo ay e anfici doontaa da'yarta qoomiyaddan ku abtirsata iyo da'yarta soomaaliyeed ee iyagana jecel inay wax ka ogaadaan taariikhihii hore waxaan tusaale u soo qaadanayaa qof kasta oo maanta degalkaa tago ama dhulka awdol taga oo soomaaliyeed ama markaati u ka yahay waxa uu la kulmaa ama uu ku arkaa waxyaaba badan oo ay awowayaashood ama ayoyohinkeeda oga sheekeeyaan ayaydhulka kula kulmaan waxaa kale ay dareemaan dareen wadaag ka maqnaa muddo fog Ama, awa, main, o ama awoowayaashood ay dhulkaa ka soo hayaameen ayay dareemaan qof kastoo dhulkaa tageyna taasi waa uu ka markhaatika cayaa gebagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa qof kasta oo somaalia san horu sheegay oo wanaagga iyo walaalnimada iyo horumarka jecel gurigan iyo dhismihiisa iyo waxtarkiisa wax weyn ayuu u yahay maanta waxaa sare soo maray xaraaradda dadka soomaaliyeed intooda ugu xumayd ayaa hore soo maray waxaa maanta jira dad badan oo soomaaliyeed oo wanaagga iyo walaalnimada aad u jecel لكن أي دوايا هاي وقتها وكوحين دابي هاي أما هو الدبرين تدكى الدبران قل دودا قيب وين ايه كان نقون دونان إني وحكفا إيدان غلا هان يعني أنكشي كينا ييمكا يكسر إيه اللغة دي سيه مغالا دا جبتكا وحكا لو ايدان قيب وين كا بيلا ها ولا لها إيالا ديغان نداسي قول كمان تفافن لو يقان أو رنتي وحبدن أي كبد حيان أو تاريخه وحبدن أسكو جبرارشة وح أو سكهيل بدر لكن مجدي ايه ايه ما انت انت فرابونة, أي حيان لكن مقدّي أو كلا ده حد جاي جميستي هي عدا يكيم دو بابا أيها يا جنا خيب كنا قنطوني إنك فايدة نقول جن برنامج كان قار مانتا إنت يا نكسو أميري دونا وحنا نديسو بندق يا برنامج كان نقول سو عبد ربنا أبرونه وحيالها وحيلها وحترق أول برشدة أكسونو قبيل سوماليات حرم مركزها وحيل خيب كنا قنكرسها أما يخيب كتاي

ee halgan soorka loo yaqaanno ee halganka seeska u ahaan jiray inay dib u yegleelaan waxyaabihii ay ku faani jireen ama ay ku dhaadan jireen barya qaarkood waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu